wasiirada dowladda koonfur galbeed, wasiir ku-xigeenka dastuurka, gudiga madax banaan, xildhibaanada lamada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, dadka kale ku dareere wasaarado dastuurka, agaasimiya meelo inku muuqdo, baahda saxaafadda, dhammaantiin marka hore siin salaamay masiin ka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi. Bacdi salaam, eedan nin farxad geliyaasa inay geeka raadun kulun kuna niska kooyo iyo oolo ku arransadaw walid dalkun laka dhagafadi arnaga haddareera arhamna farxad geliyaasu walaynka mahadnagaane gudiga oo hoolung unku daalna walbadan wadi wala kale anka mahadnagaane lamada wasaaradood oo tan koonfur galbeed iyo dowladda federaalka iyo naftiyo uuna arag ahayn iyo arrintan eed inay isku kaaladahayaan sidii bulshada walbadan leenka bandha ka fadi dadka dhowna la ka deer sii fadi waliyo mustaqbalsho dambe la ka xukuma fadi ilaahay idin sheeg walaa shiridii aan haseen deeri inay khurdaan baan is aragnay inay aan haseen furuwo insha allahu tacaala shirkaynin furunya walina rajeyna insha allah walaal ku wada hadalaa inay nagadaan wal ummadun soomaaliyeed dhan dhaxalgal nagadaw badbaadadiiyona ka jarta bidinaa alkariim wali ka kalsoonaa gudiga dareer iyo wasiire hoolahaayo ka kalsoonaa wali rajeynaa insha allahu tacaala isjiidka iswabsaga inay lagu baha doono walaa waqtiga dhow ha baha doono ilaahay idin shay shirkiininin furunya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Valentini labaad magaalada baydhabo caasimada kumelgaarka ee koonfur galbeed kusoo dhawaada wadankiini kusoo dhawaada shacabkiini kusoo dhawaada maamul diyaar u ah si dhow inuu idinla shaqeeyo si wax ku oolana contribution cilmi iyo ra'yi iyo haddii loo baahdo dhaqaale inuu uga qayb qaato dastuurka diyaar u ah kusoo dhawaada koonfur galbeed waxay aaminsan tahay dowladnimo iyo inaan la isdulmin cadaalad la helo annagoo dan koonfur galbeed nahay marka la isku daro soomaaliya waxaan aaminsan nahay idina aad nala aaminsantihiin inaan nahay gobollada wax soo saarka ee waddanka halbowlaha u ah haddii aa lahayd xoolaha nool haddii aa lahaday dhul beereedkii dowladda koonfur galbeed waa maamulka kaliya maamul goboleeda ee soomaaliya oo dhan ku jirto oo aad ka helayso shanta beelood ee soomaalidu wax ku qaybsato personaalis maamulada kale kama jirto halkan waa multiple yacni dad isku yimid deegaan mideeyey dad nabadaad ah aaminsan in dowladnimo lagu noolaado aaminsan in dowladda dhexe laga hoos shaqeeyo aaminsan xaquuqda ay leeyihiin inay helaan tan lagu leeyahay oo hadday tahay xaquuq dowladeed iyo haddii shacab kale tahana diyaar ay ka tahay waxay mar walba aad uga tashanaysaan intiinaan hadda dastuurka ka shaqaysa heer federaal iyo guddi madax bannaan iyo dowladda dhan guud ahaanba arrimahan dastuurka inay gacan wax ku oolaha oo muuqata ka geysato mar kasta annagu ma nihin maamulada iska aaminsan uun inay kalgor dowlad yihiin waxaan aaminsannahay inaan nahay qayb ka mida dowladda federaalka dhexdanan ma taallo dowladnimada soomaaliya hal dowladaan leenahay hal madaxweynaan leenahay hal qaranaan leenahay hal baarlamaanaan leenahay institutionkeennu waa sidaasaan aaminsannahay kuna shaqaynaa haddii ilaahay yiraahdo kuna shaqaynaynaa soo dhowaada waqtiga idin haray saacadaha idin haray hadda waxaa idin hor fadhiya wasaaradihii inta badan marka laga reebo wasiir gadaal nooga soo biri doona aa codsateen oo resource sharingka amba national resourciga uu quseeyey oo arrimaha macnaha leh dastuurka loo qoraya dastuurka hadda maxkamadana waa jiraan
madaxweynaha waa jiraa si loo doorto waa la yaqaanaa baarlamaanka si loo keeno waa la yaqaanaa waxa aanan soomaalidu ula ka heshiin waxa waaye sidaanu dowladnimada laftarkeeda u daadeji lahayn sidaan u qaybsa lahayn khayraadka waddanka waxaad ogtihiin kulligeenba federaal systema la qaatay federaal systemkaa la qaatay waa la soo hormariyay iyadoon shuruucdii laga heshiin oo sida wax loo qaybsanayo iyo khayraadka iyo canshuuraha iyo xataa maamulada sida ku imaanayaan awood qaybsiga aan laga heshiin laakiin haddana dee bini-aadamiyan nahay inaan wixii saxno oo aan uga faa'iidaysano oo wixii noo dhisanno way noo dhisan yihiin bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam wasiirada dowlad goboleedka soomaaliya koonfur galbeed wafdiga iskugu jira wasaaradda dastuurka federaalka iyo labada guddi guddiga baarlamaanka la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan la taliyaasha sare agaasimaha guud wasaaradda dastuurka iyo agaasimayaasha kale wasaaradda dowladgoboleedka iyo dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka dib waa farxad bay noo tahay mar labaad inaan kulamadii maalinka labaad inaan halkan fadhino oo annagoo mataqaanaa ooga mahad celinayno maamulka iyo shacabka dowlad goboleedka koonfur galbeed soo dhaweyntii aada oo diyaarinay aada loo soo dhaweeyeen madaxda sare iyo shacabkaba intaa kadib ulajeedada safarkanagii iyo warbixinta aan wadno aan rabno in la nimid waxaa wada socdo wasaaradda dastuurka federaalka iyo guddiga dastuurka oo la socodka dastuurka oo baarlamaanka labada aqal ay nagala socdaan guddoomiye ku-xigeenkii iyo senatarka iyo xubno kale iyo guddiga madaxa bannaan oo dib u eegista dastuurka mudanayaal waad la socotiin muhiimadda ugu weyn oo soomaali maanta u taalla inay tahay dastuurkii iyo shuruucdii dalka oo dib loo habeynahayo ulajeedadanada marka waxay ahayd in aan marka hore maamul goboleedyada muddo dheer baan soo maraynay oo foorumo wasaaradaha dastuurka ay lahaayeen ay jirto saddex bilood oon qaadan jirnay markii u dambeysay halkan baan aan iskugu nimid oo koonfur galbeed aan ku qaadanay maamul goboleedyada soomaaliya oo dhan iyo wasaaradda dastuurka markaan way ka duwan tahay iyadoo institutionadii ka shaqeynahayo oo dhan ay wada socdaan saddexdii qaybood oo heer federaal ah wasaaradda ay hogaaminayso in aan faceki labaad oo ahaa dastuurkii oo loo gudagalo in la qoro ina sheegno inaan wada socono heshiis la yahay hal meel loo wada socdo dowladdii federaalka ahayd qaybaheedii kala duunaa kadibna aan tashi wada qaadano qorsho aan dejisanay oo qorsho howleed ah oon ugu talagalnay muddada soo socota dastuurka qabyatirkiisa iyo waddadii loo mari lahaa taasoo ballaaran oo bulshada soomaaliya sidii lagu gaarsiin lahaa ha noqoto caasimadii ha noqoto maamul goboleedyadii degmooyinkii hoos loo dhaadhiciyo oo heshiiskaas bulsho uu noqdo mid aan ka wada shaqayno marka shaqada way ballaaran tahay hay-ado toos oga shaqeeyo oo institutionada dastuurka loo igmaday aa jiro laakiin kama marno dowladdii oo dhan heerarkeeda kala duuneyd way wada quseynaysaa cadaaladii soo gelaysaa khayraadkii soo gelaysaa waxay soo geliyay amnigii iyo dhaqaalihii waxaasoo dhan marka si midaysan inay cid walba dowrkeedo aan ma aragta loo muujiyo saas waayo kulanka maanta ah wasaaradihii muhiimka ahaa oo dowladda koonfur galbeedna ay nala joogaan kadibna
بارلمان كيان ربنا هذانا إن عن أرجنو قيبه هي هذانا كوحينا يسي شلي وحن أرجني بمشي ذا ريت كعه عن أرجني قلبت أيجنا دت كلام لكل إنسان هاي مركا ولجيدة دو جود سداس أيه إن عن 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 معركة كتشرنو مهمة داس أو تعلو سوتا دستور كا إن لهلو دستور لغو مديسي هاي أو نظيفة أو بمشي ذا لجسوا أروي حكتي دي وشرق عن عن كرديجا نمركا هذا كأتصنينا سيدو وناكسن أو قيمة هلا أو معرفة وقت الناسيسين أو نوسو بديسين أو مركز تنا عن أجن هاي قبلات كا مدن عبد الله مركز تو حرير يو وذا شقين ونلمودي أدين كنا وزير دينا سيدو كلا وزير دا أو دقينا إن هذا الشخصين صوته هل سكوي هاي هل دولة هل سكوي هاي وحي هراء وسكرابيا وعلى قصة بحاي دولة دمركا لحاء وحي كشاقيسا وحيو أذيكتا شعبك مقدشو إي جوكتا لكن معها أيضا شغادة إي قبطو إنو كو أكاتو وحي جارسيني ساق قبلا دي مركا أودر دان وحي او إيمان دون تا مركا أدن بيسو كسو أروري سا متقانا هالكا مر وحي كبلابانيسا هوشا hoosi ka bilaabaneysaa oo deegaanada ka soo bilaabaneysaa adinkii soo mareysa federaalka ee tagaysa marna kor ka soo bilaabaneysaa marka waa arin isku dhex jirto oo wada shaqeynta iyo muhiimada leh marka